mushaar axmed axweyne abshir aadan feero ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada tan muqdisho soo dhoweynta mas-uulkan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyo ka tirsan dowladda soomaaliya iyo weliba shacab fara badan markuu soo degay kadib ayaa qaybta v i b da wuxuu kula hadlay warbaahinta isagoo sheegay in xilkan adag uu isku soo taagay uu doonayo inuu ku samato bixiyo dhibaatada haraadisay soomaaliya waad ku mahadsan tihiin gadigeena maanta sida sharaftala igu soo dhaweyseen dhulkeena hooyo anigana waan ku faraxsanahay maanta aanu caafimaad qaba inaan isoo gaaray shaqadaad qabateen iyo maantayto orodkaad qabateen iyo amahan oo dhan aad baan igu mahadnaqay hadduu ilaahay yidhaahdanana gadigan waxaan iskugu nimid maantayto waxa weyaan hal qodob oo la yidhaahdo soomaaliya sideen maantayto ugu shaqaynaa waddankeena badanaaba waxaan yidhaahdaa dhallinyaradoo dhan aan ku yidhahdaa dadko dhan aan ku yidhaahdaa war isweydiiya adiga waxaad waddankaagu qaban kartid maha isweydiin wax waddankaa kuu qaban karo marka gadigiina dhallinyaradeena halkan joogta maantayto waa mustaqbalkii waddanka run ahaantii marxaladabaan oo aad iyo aad u dhib badanaan soo marnay soddonkii sanana soo dhaaftay may aniga saan ugu jeedo maantayto bilacdii iyo quraxdii iyo wanaaggii ininkii weeyaa waddankaasna wuxuu ku hormaraa aqoonyahankiisa maantayto ininkii weeyaan anakii maanta waan joognaa waxaan taagannahay maantayto qaas ahaan aniga waxaan taagannahay heerkii maantaytoan aqoontii nagu wareejin lahaa ininka sababtaan nagu soo safray sababtaan nagu imid sababtaan ugu istaagay silka xilkan dhibka badan waxay tahay keliya inaan idhaahno fuuturkeena waa inuu isbedelaa waad ku mahadsan tihiin waan wada kulmi doonaa waan si wada arki doonaa shaqo badanaana sugayso cabdiraxmaan kambaal goobjoog muqdisho